go'aamadan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland ku shaacisay fulinta xukumo ciqaab dil ah oo lagu filiyay dad maxkamadaha dalku ay ku rideen xukun dil ah. Cabdi Cabdillaah oo mas'uul ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliland ayaa sharaxay go'aamada maxkamaduhu ku rideen dadkan hore dadka u dilay ee xukunkoodiina maanta la meel mariyay. Aan halkan ka baahinayaa una gudbinayaa bulshada reer Soomaaliland in isla maanta markay saacaddu ahayd 8:00 subaxnimo lagu fuliyay xukumo dil ah. Dilsugayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin oo hore maxkamadaha dalku ugu xukumeen xukumo dil ah oo noqday kama dambaysa. Eheladii dilka dilsugayaashaas dadkaasi ku dhegaroobeena doorteen in loo qisaaso. Haddaba qisaasahaas oo lagu fuliyey magaalada Mandheera waa kuwan dilsugayaashii ciqaabaha dilka ah lagu fuliyey: Maxamed Daa'uud Axmed, Ina Hibo Cilmi 25 ahaa, iyo Cabdiweli Cilmi Muuse, Ina Caasha Maxamed oo 25 ahaa, oo si wada jira magaalada Boorame ugu dilay marxuun Mukhtaar Cismaan Warsame taariikhdu markay ahayd 3/3/2008. Ilyaas Cabdulaahi Aadan, Ina Waris Cige 40 ahaa, magaalada Hargeysa ku dilay marxuuminta kala ah Aadan Cabdi Mursal iyo Muuna Axmed Maxamed taariikhdu maalintay ahayd 26/7/2003. Maxamed Axmed Xirsi, Ina Farxiya Cali 24 ahaa, magaalada Burco ku dilay marxuumad Farxiya Daahir Cabdi oo xaaskiisii ahayd taariikhdu markay ahayd 10/5 sanadkii 2011. Eegas Dable Askari Bool, Maxamed Cabdulaahi Cabdi Guuleed, Ina Mulaaxa Cabdi 28 ahaa, ku dilay tuulada Qodson Dabo marxuun Xuseen Maxamuud Cawaale oo lagu naanaysi jiray gacma dheere maalinta taariikhdu ahayd 22/3/2015. Eegas Dable Askari Ciidan Qaranka ah, Cabdirashiid Xasan Cumar, Ina Xaawo Maxamed Nuur 25 ahaa, magaalada Hargeysa ku dilay marxuun Cabdifataax Maxamed Sowdaani taariikhdu maalintay ahayd 7/8/2009. Wabillaahi tawfiiq.